بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قراء وزيرنا مدحت كلا الدولة دا بعد صحافتها مدحت حسب الكلية هذه الدنون دين سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. سيد الله سعتان ما أنت حل بعد القدر دي هل كان يسقون مي وعن هل كان كتشي دي قرار كان مسلك عدني فيصل علي ورابع ويسقوا هجامنا يي ابن حسب وعده قرد حسب وداني مركي أي إيمان ويدي يسقوا الشاقي إنه يهي حديديها أما قدوميها إسبحيسك حسبية ده معارض كمان أنا أمريكا كمسؤول أرنت النوض عايز سفي عم بنوض وضنا هسا هاته واحد من الأمريكا اللي يسوي تجي إنه يكون عواين قرضي حسب وطني تبعنا قرار كل اللي سوي شيء واحد شرته أفر معلومات كهر وحييسو قطبيين لبدا حسب معارض قرار لبدا قدومي حسب عصاص صحاحين أو إسلام رهان تا إساقنا أنا هين ضلب ليقا قد البنا أيو أو قرانشو مدحرات كأي كدوريان إلا كين إساق اللفتي سوي هاي ورقلين ديبو بلابد مدحرات كي أيامها كهكذي كبعد مركي أنا تشني حكومته كتشتي هيدا النبت قليدا عرمها مظاهرات كوخسية أنا أنكرت تشتي أنا مركي أروح أنجوان كوك عري ما راح يرير أنا كسر عسكرين شرعية حق اللي يقول لي هاي إن أنا نحبك تيجالين لكن aan warqad anigu u qoro aan kaga dalbanayo inaan saragno oo ka wada hadallo arinta mudaharaadka si xeerarka dalka waafaqsan warqada way ku yimaadeen waxa noo yimi Faysal Cali Waraabe iyo laba xubnood oo kale xisbiga wadani oo ciida iyo afar xubnood oo kale oo xisbiga wadani ah oo aan ku jirin gudoomiyihii xisbiga iyo musharaxii xisbiga haddii arinta weydiinay Faysal wuxuu noo sheegay in hawlku maqan yihiin shirkayagii shalay ta waan wadnay maanta dib aan isugu soo noqonay waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo marka ugu horeysa qaran soo jiray 12 sanadood baynu nahay oo meel dheer ka soo dhaqaaqay oo hadda sharciyadii soo dhameeyo dhayihiin mudaharaadka xeer waxa ogolaada dastuurkeena qodobka 2-aad faqradda 2-aad isla faqradda 2-aad waxa ay sheegtaa si waafaqsan xeerka lagu maamulo arrimaha doorashooyinka wuxuu ka mid yahay xeer la yiraahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud xeer number 51 2012 xeerkaasi waxa uu qorayaa markay ciid mudaharaadka soo codsato xisbi siyaasi ah urur siyaasi ah urur kale oo noocyada arrimaha bulshada ah oo doonaya inay mudaharaad sameeyaan mudaharaadka waxa la soo weydiisanayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa kaloo la weydiisanayaa barasaab ama waxa la weydiisanayaa gudoomiye degmo meelaha aan wasiirku joogin ayaa la weydiisanayaa iyaguna approvalka waxa ka soo dooranayaan wasiirka daaqiliga arinta marka la soo weydiisto wasiirka daaqiliga xeerku wuxuu ogolaanayaa wasiirka daaqiliga law number 51 in badanna waan sheegay article-ka 10aad qodobka 10aad qoobyo 10aad 12aad 13aad 14aad ayaa wuxuu wasiirka u ogolaanaya isagoo tixgelinaya duruufaha jira sababaha loo cuskaday mudaharaadka xaaladaha nabadgelyada ee taagan waxa uu awood u leeyahay inuu mudaharaadka diido iyo inuu mudaharaadka ogolaado mudaharaadka markuu ogolaado waxa uu xaq u sii yeelanayaa inuu xadido mudaharaadka goorta la qabanayo sifaha loo qabanayo goobta lagu qabanayo iyadoo intaas soo sharciyadii jirto anigu haddana markii aan kala tashaday golaha wasiirada aan ka mid ka ahay xukuumaddu waxay go'aan qaadatay maadaama xoogaa isfahmi waayay uu jiray arrintan maxaan ku dhahdayay bannaanbaxyada oo bilaabantay bishii May June iyo July imkana in August ku jirno in la fududeeyo bahada sida la isla fahmi karo taas keentay marka inaan anagu warqada aan isku arkayno ay ugu imanayaan aan qoro tiina way ku yimaadeen arrintii aan ka wada hadalnay bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa in shacabka Somaliland u sheego waa taariikhda markii ugu horeysay Somaliland حكومة ترى حيسا إن عدي مظاهرات أبابل أي أو حسبيدي معارض ككوها إن كوا حضلان سيد يقوم مظاهرات يا قرط يكون مظاهرات يا ماشي كجا مظاهرات يا وقت يكون مظاهرات يا وأمريكا ورسي والله ما لو حين نلف كتاي أفريقيا لفتي دنا وكلف sababta taalo yiri waxa weeye dawladda kalsoonideeda waa koow waa laba dawladda doonaysa in arrintu nabadgelyo ku dhacdo waa saddex dawladda doonaysa xusbiyada siyaasiga ah waxay ka mid yihiin xusbiyadii qaranka in ay iyaga tafaahum ka wada yeeshaan laakiin waxaan filayaa inaanay axsaabta mucaaridkii sida ujeedada noocaas aan u leenahay inaanay iyagu u fahmin halkan ay joogan wasiiradii guddiga qaay halkan inta aniga igala shaqeynayay wasiirka ganacsiga kamida wasiirka xogta labaad xusbiga kulmiya kamida wasiirka warfaafinta kamida wasiirka maxaan ku raadayay xanaanada xoolaha kamida een arintaas markaa waan u sheegnay oo waxaan ku niri saaxiibayaal iyadoo anigu aan leeyahay sharciyada inaan inta ku sheego on dabadeedna qoraal idin soo dirnaa waxaanu ka door bidnay inaanu inaku ka wada hadalno waxaanu arrinka markaa kaga wada hadalay waa marka ugu horeysa haddii markay hadlayeen waxay dhaahdeen warqadii laba warqadood buu wasiirku soo saarayo maxaan ku dhahday tii horaanu qaadanay warqada haddii la helo ninka dambilihii waa aniga haddii la waayana iyaga dambi ku galaayo maxkamadan keenaya inta marka laga yimaado waxaan soo jeedinay in maxaan ku dhahdayay bannaanbaxa ay ka qabtaan 6 gobol doorasho 6 gobol doorasho waa Boorame waa Hargeysa waa Berbera waa Burco waa Laascaanood waa Ceergaabo waa gudoomiyeyaasha waa gobolada laga doorto golaha baarlamaanka waxaanu isla garanay soo jeedinay in maxaan ku yiraahday lagu qabanayo mudaharaadka xarumaha labada xisbi ay ku leeyihiin goboladaas waxa iyagu soo codsadeen in mudaharaadka lagu qabto meelaha ah khayriyada iyo beerta xorriyada labada meelood waxaanu anagu ku diidnay ama aanu iyaga ugu sheegnay oo aanu isla waafaqnay xeerka doorashada ayaa waxa uu xusbiyada siinaya in ay beerta xorriyada meesha leh iyo khayriyada xusbiyadu ay ka hadli karaan oo kali ah maxaan ku dhahdayay xilliga ololaha doorashada beerta xorriyadda cidda qudha ka hadli karta xilliyada aan doorashada ahaynina waxa weeye waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wafdi wasiirrada tagana kama hadlo cid kalena kama hadasho waxa loo daayaa beeraha xorriyadda in laga hadlo xilliga waxaan isla waafaqnay oo soo bandhignay oo markii dambe aanu qoraalka ku saxaxay maantana aan sheegay inay Hargeysa ku qabtaan xarunta dhexe ee xisbiga wadani ee ku taala degmada Macalin Haarun Burco inay ku qabtaan xarunta xisbiga Ucid Arigaaba inay ku qabtaan xarunta xisbiga Kulmiye halaayeen wadani Sool inay ku qabtaan xarunta xisbiga wadani Boorama inay ku qabtaan xarunta xisbiga wadani بربرينا كو قبطان حرونت حسبيقا وعد حدا قرد ويتو وحويسو شاقي برا صابكي بربرا إناني حرونت وعد حرون كورحين لكن حسبيقا وداني وكل يهي دوا دعنا كنا ريلاتا شو مدحدا لبدا حسبي قبل كسو انتي تشوكتا بربرا ورر مركا إني كو قبصادان فقارها حسبيقا وداني marka ay tahay taariikhda markii ugu horeysay arrintaas sida loo qabto marka ay tahay markii ugu horeysay mudaharaad noocaas ay dawladdu tiraahdo waan ogolahay oo wasiirka intay daaqilku yiraahdo waxaan ogolaaday in mudaharaadka la qabto in maxaan ku raahday maanta markii aanu halkan tusminay anagu aan halkan imika aan taaganahay aan ku jeedinayay فيصل علي ورابنا أنه ماشي كسو الدقني فيصل لو حولي أنوغ وحن كتشيدنا يا قرار كان محانكو لهدايا هالكي إصبحيسيقا أنه يسوقو يمنيني حد ما دام أنا عيني قوبه لقو قبنا يي بنام بحيدا waxaan halkan ka cadeynayaa shicibka Soomaaliland u sheegayaa maadaama si saaxiibtinimo ah oo nabadgelyo leh oo Soomaalilandnimo leh oo wadaninimo leh aanu una soo dhaweynay xuquuq badan oo ay leedahay xukuumaddu iyo aniga laftaydu wasiirka daakhiliga in aan maamulo aanu ku bedelanay in aanu arrinka mudada muranku ka taagna isfahan ka gaadhno waxaan halkan ka cadeynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anagu cayimay oo xeer number 51 2012 qodobkiisa tobnaad iyo sagaasaan tobnaad iyo koob iyo tobnaad iyo laba iyo tobnaad oo xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn waxa weeye waa sharci darro waa koow waa laba waa arrin lagu doonayay in Soomaaliland nabadgelyadeeda lagu burburiyo waa arrin lagu doonayay inay nabadgelyo darro iyo khalkhal nabadgelyo ay ka dhacdo waa saddex musharaxa xisbiga wadani qolankii anigu aan qoraalka u qoray diiday inuu ku yimaado ee gudoomiyaha kale Faysal Cali Waraabe uu ku yimi ee labada maalmood noo socday ee iiman waayay qaraarka uu iminka caawa jeedinaya waa khalkhal nabadgelyo darro oo dagaal Soomaaliland ka abuurayo shicibkan u sheegayaa waalidka caruurtooda lagu khamaarayaa baan u sheegayaa dadweynaha shicibka ee Soomaaliland baan u sheegayaa arrinka kale waxa hadda gacanta lagu hayaa ciidan xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baaritaankiisa inay Soomaaliland argagixisa ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeena biliiska uu qabtay waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u diray inuu ka mid yahay markan golaha inta leey ka sheegayo marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray anigoo shaqadayda hore ee militariga ahaan jirtay qaybta militariga la raahday intelligence-ka wardoonka oo sida wararka loo maamulo garanaya daadana maanta jooga xilkana haya anaan qof jiran ahaanaynin dambiga ka soo baxana anaga qaadaya arintaasna fagaare shicibka Soomaaliland loo soo bandhigayo dadkaana loo soo bandhigayo إن الله ليه أنت كوش قال إيه كيسس كاسم إنسانا أن لقى قرينا إنن أيا لقوا بعريا وحنا مدكوا الوريجين إلى يبشي مي هرانتي دي صاحب عيال بنولنا هاي دنا يسوع مالنا صاحب عيال بنولنا هاي برشدة international community جاء محنكور هذا كترسن وحوردون ورفرة بدني النجاج السعودي بشي مي هرتي دي راي أبر سوماليلاند ديار جروبة إشترى بشي مي قرحسيو أيا إذا كوسع صعدا international community قرنا بينوجا صورتها إذا مدين قرنا بهيجن لو ذي الجليل هل كين دلتشوا جانين بكسراكيش شراء عيد كبليسكا sarkaalkii taliye ku xigeenkii koobaad ee ciidanka boliiska Cabdi Xasan halkan uu joogaa General Ibrahim halkan uu joogaa operationska boliiska kamida arinta marka istaan beebay noogu jirnay waxyaalaha qaar kood waxa ay uga taxadirayna inaynu iska ilaalino inay ciidino soo baxdo qolada saaxiibadayada ee xusbiyada mucaaradka أول بونود هذا الشرني أول نوع نسكون بوق الشرني حلقنا وحلقي بوليتيكال سيسنكي لكن وح الله يعب الحين إن الديدان مالنتي أيدين مي عيدا مدين الدبال دقيين إن نكبرنا أنا كدور يتوان قفا إن نسوق قارسيني هبين كحفلة دم دحتوية أنا هدا يسلديهن كل مية يدولة دم ماشي هيستا مارتي إذا كوشين برواقلين هسا حبها يمنين يسكداية لكن ما لنت إذا ما ذكرن كأي آن مريم إذا بالدقيان دوا إذا ما دي نقرن كمان أنت أو كعلي تاني وين جديد أيانتي دويتها أنا جيت ليها بليس كانوا شركة شرايط قبرني قدوميها حسبي قوادني تدوب بيت أو كحاران تمين عيون إذا مدى بليس كسوماليلاند يعيدن كقرن كبل الترجة وحكو قرن والله هيا وصابن دجنا مرهرنا ولا آخره نتكنا ويكوشرتا فيسبوكنا ويكوشرتا أولي هاي سراكيش إذا مدى قرنكم دتك واحد ولا رقم سيدا عدو نيكا كلمة دائما كيرا هذا أجهر تشوجا شعبك تشوجا أي إذا مدى قرن كل الدقيقين حدو كنا بدقلو إناني يدلين إذا مدى حيرانا يا ناحرة أي سبته تاي كمان حتى فارتها أيجا كسوق هذا هالك فرنت كوش شيسا أيجا عمل عسعنات كنا عمل برعك أنا إذا ك واحد حسوس تاينا تجني ما شاء الله هذا العسعنات إن يضيعشوا كهذلين إن أضيعشوا جوا وين العسعنات وحد يمك نداء أي أحمد سيلاي حكولي مدحوينا وهدانو عيدا كيجا أمانه وعنو كبقينا نقبلش نك عيدا كسيدا أول حج على سنة يرجع دونا يين بريت الدولة النقدان أرمها النوع عسكر ضياع حنقول هذا وكافي كالديري معاون لما نوع يدا عيدا ماذا أمني جاء سوماليلاند عيدا كبوليسكا عيدا كيلالة حيبها عيدا كإيميجريشن كا عيدا كمحنقول هذا يين أسلوبته أو قد يقولوا عيدا كقرن كبا أو لود ياريي إن يدتك مظاهرات يا شعب ريتا كشقية النبي تقليدود وهنعاو فريا عيدا كأني فرينا عيد الله إن هذا حنت نو ساحر عد عيدنا وتشوجا وكي ورقة تدوّد بيشة إذا قاعدة إذا قرأي إن حاران تهيد أيضاً عيداً هين هذا الدون أيون بريتنا الدولة النقضة إذا كان يدير الحكومة لكن نحن ندين لا هين دادو حتين ويا أرجع دادكي سوماليلاند ماشي عاد كسب بلا بيباتين دادكي يدينكم المشاهر قاعداً أو راشين لحين وجوهرينتي عدي أساسنتي إنستيتيوشنادي وجوهرية أساس مباتين وحيدين كمان يعيبين توده أيجينا قرن كأوه الجميسان أجا على مديه سقر النمدها سدان وحنا فرعنا هنا بريتو أرنتها مظاهرات كسيف عنو قش قيسان عد الله على يعدي قوم أن لو قلت لك جلين مظاهرات كقبانيسانا نبت قال يدري قرن ككو أبورسا يخلخل طلع بشرعية بكقاضيسان مسؤولية حد جدو كشرعي خلخل أبوركم اللوجو سمينا يجوبها لحد ده جوبها عن حين واحد مسؤول كأو كلئة لبدأ حسب معارض مدح دوده قدومية شوده مشرحين توده مدح وينها أيام مسؤول كأ عد كلو مسؤولية دلقة دي سنة ويشرت مشريسون شرعنا الدلك ويشرة شرع كان الدوار لاستعمال الدونا أديات برومات سنتين هذا oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shirkadda ugu ballaaran geyga Soomaaliland